شيخ عبد الحي شيخ آدن oo kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxa diinta Islaamka ay ka qabto in qofka muslimka ah ee u dhinta COVID-19 la aasi karo isaga oo aanan marin habraaca diinta Islaamka ay u jideysay in la marsiiyo sida in la dhaqo misna la karfano. Shiiqa ayaa sheegay in marka la fiiriyo ijtihaadka ay sameeyeen culimada caalamka la isku raacay in qofka u dhinta cudurka COVID-19 loo aasi karo si ka duwan sida loo aaso dadka sida caadiga ah u dhinta ama aanan u dhimanin cudur markaasi laga baqayo inuu faafo. Dadka corona u dhinta oo haddii la dhaqaayo dhaqitaankii uu keenayo in dadkii kale ee noolaa uu cudurkii u gudbiyo dhaqitaankiisi laga yeelayaa. Markii arrimahaas la iska wareystay oo fuqahada iyo culimadu ay ka naqaasheen, waxay soo saareen sidii horeba qaacidooyin u jiri jiray oo fiqhi ah oo ay ka mid tahay midalan al-mashaqatu tajlibu taysir, yaani dhib haduu yimaado fudayd ayaa imaado oo yaani arintii ayada waa la fudeyaa, iyo idaa daaqal amru ittasac, arrinku haduu xiriiri noqdo oo si la yeelo la waayo waasac ayuu noqdaa. Saas daraaddeed waxay fatwadeen culimadaasi in yaani qofka koronaha u dhinta asagoo aan la dhaqin in la duwi karaayo, sababtoo ah haddii ay keenayso yani dhaqitaankiisa in dadkii dhaqaayay ay u yani dhibaato cudurkii uu soo gaaray ah, labada qof ka nool iyo ka dhintay yani waxaa lagu dadaalayaa mid ka nool noloshiisu inay sii socoto oo naftiisa khatar lama gelinayo. Marka arintii hore ee caadiga ahayd ee markii arintu caafimaad uu jiray oo dadku caadi isaga dhimanayeen waa la dhaqi jiray oo saas ay ahayd. Haday ciriiri gasho oo dhakhaatiirtii ay caddeeyeen in yacni laga qaadayo arrintaas iyada ah asagoo aan la dhaqan waa la duwi karaa. Haddii laakiin ay dhakhaatiirtii caddeeyeen meelaha qaarkood nooba la sheegay in yacni aan laga qaadaynin oo qofka koronaha uu ku dhaco, haddii uu dhinto qofku wuu la dhimanayaa fayraskii gudaha u galay oo fayraskani wax keligiis noolaada ma ahee unug nool ayuu rabaa inuu ku dhex noolaado oo ku faafo. Qofku markuu geeriyoodana xubnihii oo dhan ayaa wada dhimanaya, asna wuu la dhimanayaa haddii taas xaqiiqo ay noqotana oo uusan gudbinaynin cudurkiina, taasna sidii caadiga ahayd ee loo dhaqi jiray ayaa loo dhaqaayaa. Haddii laakiin xaaladda marka hadda la joogo ee weli la taagan yahay, haddii loo dhowaado oo hal dhaqa la yiraahdo cudurka ayaa laga qaadayaa asagoo aan la dhaqin waa la aasi karaa. Sheikh Cabdilxay Sheikh Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan dadka ulul amriga ah isla markaana ay qaataan talooyinka iyo fariimaha ka tarjumaya maslaxadooda. Talooyinka la bixinayo, asbaabta loogu talagalayo in cudurkan looga hortago, in la wada qaataay qof walba ayay tahay waajib sharci ah. Waxa la is-amraayo ama la isu sheegayana markay danta maslaxada ummadda ay ku jirto loo soo jeediyo, waxaa la rabaa in loo dhigo nuglaado oo la qaato iyadoo qofka naftiisa ugu horeyn u danaynayo, dalkiisa iyo dadkiisa ummaddiisa u danaynayo, diinta Islaamkuna ay farayso in la adeeco dadka madaxda ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu adeecu llaha waadeecu rasuula wa uli lamri minkum, yacni kuwa ilaahay rumeeyo ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, dadka hoggaanka idiin ahna adeeca oo warkooda maqla. Sidaas ayay ahmiye inoogu leedahay. Cabdilxay Sheikh Aadan ayaa ugu dambeyn ugu baaqay culimada Soomaaliyeed in ay qaataan doorkooda kaga aadan badbaadinta ummadda islamarkaana aysan ka aamusin oo ay wacyigelin u sameeyaan dadka, isagoo sheegay in culimadu ay door lixaadle ay ku leeyihiin maslaxadda dadka iyo dalka. Ummaddeena Soomaaliyeedna aan ugu baaqaynaa inta xaaladan aynu ku jirno ee saan u adag caafimaadkii arrimaha ku saabsan, qof walba mas-uuliyad ayaa ka saarane in mas-uuliyaddaasi si wada jir ah loo wada qaato. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi, waxaa tihiin dad wax loo diray, dhammaantiinna waxaa la idin weydiinayaa wixii la idiin diray. Marka qof aan mas-uuliyadii saarayn ma jiro, mas-uuliyaddu unbaa kala waaweyn, meelaha mas-uulka laga yahay unbaa kala duwan, laakiin qof walba meesha uu joogo ayuu mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Marka in saas loo fahmo talooyinka la qaato si cudurkan looga hortagana aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Saasayna culimaduna ku baaqeen oo loo sheegay hadda ka hor in dadku ay aad iyo aad isu ururiyaan oo ay yacni ay ku dadaalaan nadaafadda, ay ku dadaalaan yacni waxyaabaha caafimaadku u sheegayo ee cudurkan looga hortago. Marka saas in baaqaas la sii xoojiyo laguna celceliyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay arrintaas iyada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.